السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلنتي وناسن كنا سو دوه برنامج كنا دبا قالك عيارها وان كو سو قادنا معلومات كنا قلسنيه كو ادن عيارتويده معلمينتي كوها فضلا داود ادياتي صاحب نو عصب جنال كي سبسكرايب صار لايك شير كومنت كامر نو بحمر كو ادكو بلا وانا داود يا شقي من الاول معلومات دما استرنو كو ادرتن كلو يقان يوروبا كونفرنس ليج اما يواب يوروبا كونفرنس ليج او حيدر كو بدا عقتي رب كو دواقين خيل عراد كو عصب نو سو فول 2021 2022 ان لا هرجلين دونا daawadayaash qaba tartan ka falsafad ahaan ama dabcan fikrad ahaan waxa loo keenay waxay tahay dalalka dabcan Yurub iska dhaxdhaxaadka kooxood aan awoodin inay ciyaaraan UEFA Europa League iyo Champions League in competition kan ka qayb qaataan saadartay tartankan waa tartan rasmi ah oo UEFA u diwaan gashan dhammaan ka qayb qaadan karaan dalal kala duwan ee dabcan Yurub ka dhisan hadaba markii aan firino horyaalada awooda badan ee Yurub gaar ahaan shan tartan ugu caansan ma loo ogol yahay kooxood inay ciyaaraan tartanka loo yaqaan Europa Conference League jawaabtu waxay noqonaysaa haa oo waa loo ogol yahay English Premier League, Italian Serie A, Soccer Bundesliga, French League 1 La Liga, iyo soccer horyaalada kala Yurub awooda badan ka tartankan qayb ay ka noqon doonaan wayna ka qayb qaadan karaan wayna ku guuleysan karaan laakiin aragtida loo keenay waxay tahay tartamo Yurub in la badiyo si dabcan dalalka dhexdhexaadka horyaalada dhexdhexaadka ah fursad ay ugu helaan oo ay kaga soo muuqan karaan competition kan markii aan fiirinay daawadayaasha qaan badan English Premier League waxaa loo ogol yahay inay ciyaarta kooxda ku guuleysan tartanka loo yaqaan Carabao Cup ama League Cup laakiin xil ciyaaradkan Carabao Cup ama League Cup waxaa qaaday kooxda Manchester City sidoo kale markii la fiiriyay FA Cup waxaa ku guuleystay kooxda Leicester waxay ka dhigantay markaa daawadaash qaban tartanka UEFA Conference League oo la qaban doono xil ciyaaradka cusub 2022-2022 English Premier League waxaa u matali doonta kooxda ku dhameysato kaalinta todobaad ee kala sareynta EPL sida dartay markay noqoto Arsenal hadii aan la duwsto Manchester Spurs Everton Leeds United dhammaan todobaad ee u tartamayaan kaalinta todobaad ayaa ku dhameysan karo si xil ciyaaraha dam Ingiriiska dabcan kooxdan ugu matasho tartanka cusub ee loo yaqaan Europa Conference League sidoo kale markii la fiiriyo waa lama Jarmalka kooxda kaalinta todobaad gasha ka qayb qaadan doonto Serie A kooxda kaalinta todobaad gasho sidoo kale markii la fiiriyo La Liga Spain waa lamid dalal kale Yurub dabcan waxaa la siiyay qoondada gaarka oo ay competition ka qayb qaadan karaan markii aan fiirnay daawadayaasha qaan tartankan goor mu bilaaban doonaa sida caadiga wuxuu la mid yahay Champions League Europa League waqtiga bilaabanayaan ayuu bilaaban doonaa September ayuu dabcan group stage kiisa bilaaban doonaa xil ciyaareedka 2022-2022 laakiin waxaa loo geli doonaa isareeb oo wuxuu leeyahay dabcan isareebka wajiga koowaad isareebka wajiga labaad kadib wuxuu leeyahay isareebka wajiga saddexaad kadib wuxuu leeyahay ciyaaraha loo yaqaan play-offka oo lagu galaa group stage ka marka dalalka ugu daban Europe waxay kala qabsan doonaan ciyaaraha play-offka tusaale ahaan kala kooxdi kaalinta todobaad gasha Serie A ama Premier League ama Bundesliga ama La Liga dabcan waxay tartankan kala bilaaban doonta qaybta markuu marayo dabcan play-offka oo hadii ay guuleystaan group stage ka tagaan kadib maxaa xiga doona daawadaash qaban tartankan wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan oo wuxuu yelan doonaa qaab group noqon doonaa oo waxa la sameyn doonaa 8 group loo qaybin doonaa oo groupka waa 4 kooxood ay gali doonaan kadib waxaa kasoo bixi doona 16 kooxood knock out ka ah waxaa lagu dari doonaa daawadaash qaban tartanka UEFA Europa League oo asagana la yareynayo kooxaha dabcan groupka kaalin saddexaad ka galaan ayaa tartankan lagu soo dari doonaa marka knock out kan bugbaxda koobkan waxay noqon doontaa inay ka qayb qaadan doonaan kooxaha group stage kasoo baxeen iyo dabcan kuwa kaalima saddexaad ka galan UEFA Europa League group kooda ayaa naga out ka matches ka bilaaban doonaan sidaas ayuu ku socon doonaa final competition kan waxaa la ciyaar doonaa 25ka May 2022 waxaa lagu ciyaar doonaa caasimadda Tirana ee dhankaas dabcan markii la fiiriyo Albania waana competition dabcan rasmi ah magaciisa uu yahay Europa Conference League oo bilaaban doona xilli ciyaareedka cusub ugu dambeyntii awal marinta maxay noqon doonta ama yoolka la socdo kooxdi ku guuleysta koobkan cusub hadafkeedu wuxuu noqon doonaa ama xilli ciyaareedka dambe UEFA waxay ku almarin doontaa inay ciyaar doonaan group stage-ka tartanka loo yaqaan UEFA Europa League marka waxay ka dhigantaa waa wax isku xirxiran kooxdi qaada competition-kan cusub ee loo yaqaan Europa Conference League awal marin waxaa looga dhigay xilli ciyaareedka dambe inay ciyaarto group stage-ka Europa League halka dabcan kooxdi Europa League qaadane xilli ciyaareedka awal marin looga dhigi doono in UEFA Champions League group stage-kiisa ciyaarto waxaan rajaynayna fanteen tartankan cusub qaabkaas uu noqon doona ujeedka laga leeyahay ee nidaamka loo qayb qaadanay iyo dabcan wadooyin ku mari doonana waa idin la wadaagnay bal markaan aan diirad saarna gabdhihii Yurub wadaraha ka dhacay kooxdi Barcelona 4-0 saac ka hor qaaday UEFA Champions League 4 gool oo waxay ku haqeen gabdhihii awooda badnaa ee Chelsea saadartay daawadaash qabana waxaan fiirin doonaa maxaa ka dhalatay ama maxaa ka dhashay gabdhihii Barcelona markay gacanta ku dhigeen UEFA Champions League saadartay Barcelona ahaan magacaas waxay noqdeen kooxdi ugu horeysa rag iyo dumar ee ku guuleystay koobka horyaalada Yurub Barcelona kaliya laga hayaa maadaama wada ognahay ragga Barcelona ama wiilasha Barcelona koobkan tiro shan jeer inay qaadeen gabdhahana markii ugu horeysa loo diiwaan geliyay hadaba competition-kan daawadaash qabna wuxuu soo maray marxalada kala duwan soo mar hadda waxaa loo yaqaanaa UEFA Women's Champions League loo yaqaanaa group stage laga dhigay waa tartan abaalmarinno kala duwan lagu bixiyo sanadii 2010 laga dhigay group stage
stage laakiin kama dhigna 2010 ayaa Yurub bilaabeen gabdhaha inay u dhigan Champions League oo safar dheer ayuu soo maray oo markii aan fiirno sanadii 2002 ugu horeysay in la qabto UEFA Champions League laakiin markaas wuxuu ahaa nidaamka bugbaxda ah oo wuxuu ahaa kala baxnaa ilaa finalka laga gaaray wax group stage ma uusan jirin sanadii 2002 waxa qaaday kooxda Frankfurt oo Jarmal ah markii aan fiirno sanadii 2003 waxa qaaday kooxda Umay oo Sweden ah sanadii 2004 soo kala kooxda Swedishka ku ciishta lagu magacaabo Umay sanadii 2005 waxa qaaday kooxda lagu magacaabo Turbina Potsdam oo ka dhisan dhankaasi Jarmalka 2006 waxa qaaday Frankfurt oo dabcan Jarmal ah 2007 waxa qaaday Arsenal Ingiriis ah 2008 waxa qaaday Frankfurt oo Jarmal ah 2009 waxa qaaday Duisburg oo Jarmal ah kadib waxa bilaabay Champions League hadda casriga ah oo daawadaash ama si diiwaan gashan sanadii 2010 oo bilaabay UEFA Champions League hadda group stage ka bilaabanay gabdhaha ilaa finalka sanadkii ugu horeeyay 2010 finalkiis waxa lagu ciyaaray Madrid waxa qaadeen gabdhaha lagu magacaabo Turbina Potsdam oo ka dhisan dhankaasi Jarmalka ciyaar barbardhay ever la galeen kooxda Olympic Lyon laakiin 7 xirigooyin kaga qaadeen 2011 waxa lagu qabtay finalka London lagu qabtay Olympic Lyon gabdhahooda qaadeen waxa ka qaadeen kooxda Jarmalka Turbina Potsdam oo 2 gool ka qaadeen 2012 hadana waxa lagu qabtay Munich waxa qaadeen gabdhaha Olympic Lyon 2 gool waxa ka qaadeen gabdhaha Frankfurt 2013 waxa lagu qabtay London waxa qaadeen gabdhaha Jarmalka Wolfsburg 1 gool ka qaadeen Olympic Lyon 2014 waxa qaadeen hadana Wolfsburg Lisbon lagu qabtay 2015 waxa qaadeen gabdhaha Frankfurt waxa 2 halka ka qaadeen Paris Saint-Germain gabdhahooda Berlin lagu ciyaaray 2016 Olympic Lyon ay qaadeen kadib markii hal ila galeen barbardhaca kooxda Wolfsburg laakiin waxay ka qaadeen gool kulaad amarigooyin 4-3 2017 hadana waxa qaadeen Olympic Lyon ee magaalada Cardiff lagu qabtay barbardhac ever waxay la galeen Paris Saint-Germain laakiin waxay ka qaadeen 7-6 rigooyin 2018 hadana waxa qaadeen Olympic Lyon ee gabdhahooda 4 gool waxay ka qaadeen kooxda Wolfsburg kuna lagu darno saac dheeri ah 2019 waxa qaadeen hadana Olympic Lyon ee gabdhahooda 4 gool waxay ka qaadeen gabdhaha Barcelona Budapest lagu ciyaaray 2020 hadana waxa qaadeen gabdhaha Olympic Lyon oo 3 gool waxay ka qaadeen kooxda Wolfsburg San Sebastian lagu ciyaar dhankaasi Spain 2021 waxa qaadeen gabdhaha Barcelona oo 4 gool ka qaadeen Chelsea kuna lagu ciyaaray Gothenburg sadarta waxay ka dhigantay gabdhaha Barcelona waxay soo ileen awoodi ku heystay Olympic Lyon ee gabdhahooda markii laga cabir qaatay 5 sano ugu dambeeyay isku xigtay gabdhaha Olympic Lyon inay qaadaan UEFA Champions League hablaha hadaba koobkan sidee lagu kala badanyay ku guuleysigiisa waxa ugu badan Olympic Lyon 7 jeer koobkan qaadin waxa ku xigtay kooxda FFC Frankfurt oo Jarmal ay waxay qaadeen 4 jeer kooxda kubadda cagta Jarmalka lagu magacaabay ayana Turbina Potsdam ku xigan 2 jeer qaadeen Umayo Sweden 2 jeer qaadeen Wolfsburg oo Jarmal 2 jeer qaadeen Arsenal hal mar qaadeen Ingiriis ah sidoo kale Barcelona hal mar qaadeen Duisburg hal mar qaadeen kooxda Jarmalka marka Barcelona waxay noqday naadiga ugu horeeya Spanish ah oo koobkan gacanta ku dhigay ahaan marka la fiiriyo wadan ahaan marka la fiiriyo waxa ugu badan Jarmalka 9 jeer kooxooda qaadeen Faransiiska 7 jeer qaadeen Sweden 2 jeer qaadeen Ingiriiska hal mar qaadeen halka Spanishka hal mar qaadeen saadirta meeshan waxa ka maqan daawadaash qiimo badan Talyaaniga wili koobkan gacanta maysan ku dhigin sida haatan muuqata gabdhahooda markaan soo qaadana daawadaash qiimo badan warbixin ka hadleyso gool dhalinta kabaha dahabka Yurub iyo todobaadkan isbeddelka dhacay ninkii Robert Lewandowski wuxuu noqday ciyaaraynkii ugu horeeyay xilciyaaradkan 4 gool gaaray 5 tir Yurub ugu caansan kadib markii gool dhaliyay kulankii ugu dambeeyay FC Bayern Munich ciyaareen haatan Lewandowski wuxuu gaaray 4 gool ciyaaraynkan sidoo kale wuxuu barbaray score u yeelay Gerard Muller oo muddo dheer u yeelay in ka badan 4 sano oo hadda ka hor 4 gool ku qaaday Bundesliga Jarmalka wuxuu weynaystay rekordkaas Danish ku jibin karo maadaama todobaadka dambe kulanka ugu dambeeyay Bundesliga Jarmalka la ciyaar doono sidoo kale markii la fiirsho Lewandowski wuxuu haatan 10 gool ka badan yahay saaxiibkiis ku soo xigo Lionel Messi FC Barcelona ciyaaro oo asagana xilciyaaradkan noqday ciyaarihanka labaad oo soo ragasho 3 gool iyo ka badan inuu ka dhaliyo 5 tir yar buu caansan Leo haatan wuxuu leeyahay 3 gool waxaa ku xigo kaalin saddexaad ku jira Cristiano Ronaldo 29 gool uu leeyahay halkuna waa Arsenal CR7 3 gool uu gaari karaa afraad waxaa ku jira Andre Silva oo ciyaar Eintracht Frankfurt 27 gool uu leeyahay Kylian Mbappe Paris Saint-Germain oo ciyaar 26 gool uu leeyahay Haaland oo Borussia Dortmund 25 gool uu maraa Gerard Moreno Falreal wuxuu leeyahay 28 gool waxaa lamid Romelu Lukaku Inter Milan uu ciyaaro dhinaca kale Harry Kane oo Spurs ah iyo Mohamed Salah oo Liverpool ah ayagana waxay leeyihiin 22 gool iyo xiddiga kale oo soo raacan dhinaca kale markii aan finaas astiga macaawinta waxaa ugu sareeyay Thomas Muller oo 18 caawin sameeyay xilciyaaradkan 5 tir buu caansan waxaa ku xigo Harry Kane oo Spurs 13 caawin sameeyay ciyaaranka lagu magacaabo Lewandowski oo ciyaar Atlanta wuxuu sameeyay 12 caawin Kostic oo ciyaar Frankfurt wuxuu sameeyay 12 caawin Kamada oo ciyaar sidoo kale Frankfurt asigana wuxuu sameeyay 12 caawin iyo xiddiga kale marka aragtay in ka dhiibta Golden Shoe sida muuqata Lewandowski gacanta ku dhigaayo maadaama Messi 10 gool uu ka sareeyo labadan ciyaaran isku mid waaye oo todobaadka dambe halkuna u harsan La Liga Spain iyo Bundesliga Jarmalka wal soo ileen doona markana daawadaash qabada qodobka soo qaadana kooxda Chelsea madax wareer dabcan u bilaawday sababta waxa la ogeeyay 2000 ugu dambeeyay mustaqbal iyo kooxdiisa waa laga badiyay English Premier League Arsenal ka badisay 1 gool ibar sidoo kale FA Cupkan Leicester 1 gool ibar ka qaaday labadaas kulan markii meel iska dhigo Chelsea waxay u muuqdeen naadi aan loo dhawaan karin xilli ciyaaradkan ku dhameysan karaan si 100% perfecti ah FA Cup gacanta ku dhigi karaan kaalin 4 ku dhameysan karaan Champions League qaadi karaan sababta waxa la ogeeyay wadariga Champions League ee dhigan Atletico Madrid iyo Real Madrid
isdaba dhigeen Premier League Man City ay ka badiyeen Liverpool ay garaaceen kooxii awooda badnaa ay ka badiyeen saddexda Thomas Tuchel wuxuu ahaa macallin wax walba isugu toosan yihiin laakiin banooniga maalin walba sida arabta kuma noqonayo labada kulan ee u dambeeyay Tuchel qaladaadkii Ferguson ku galay waxay keentay Arsenal dabcan yasay oo ahmiyad uu sii kulanka Leicester xidiga qarkooda dhigta garoonkiisa looga badiyay top 4 hadda qatar kaga jira dabcan sidoo kale tan kulankii Leicester ciyaartooda u dhigtana Ferguson ku iska qalday koobkii Leicester ka xogta hadda waxa la leeyahay marka Tuchel iyo kooxiisa Chelsea saddex kulan oo harsan waa inay final u ciyaaraan kama dambeys ah guul darna ma xamil karaan dibcana ma lumin karaan kulanka ugu soo horeeya 18 bisha May waa habeen dambe waxay la ciyaaraan kooxda Leicester oo ay ku qaabilayaan dabcan garoonka Stamford Bridge ciyaar ka tirsan English Premier League Chelsea hadda waxay ku jiraan kaalinta afraad ee kala sareenta EPL waxay dabcan hal dibac ka sareeyaan kooxda Liverpool 64 dibcood ay leeyihiin Liverpool waxay leeyihiin 63 dibcood halka Leicester 3 ay ku jiraan 66 dibcood ay marka Tuchel iyo kooxiisu waxa waajib ku ah kulanka inay guuleystaan si ay kaalinta labaad ugu dhacaan hadii laga badiyo aan barbardhac ay galaan kadib Liverpool ay guuleystaan Chelsea dhibaato ku tahay top 4 ka bixi doonaan sidoo kale Chelsea kulanka ugu dambeeya haddana waxay la ciyaareen kooxda Aston Villa oo ay safar u yihiin marka Tuchel waxa laga rabaa business ka Premier League isku soo gabagabeeyo si perfect ugu soo idlaado oo top 4 ku dhameysto kadib 9 ka bisha May wuxuu ciyaar doonaa kama dambeysta Champions League waxaana sugeysa kooxda high flying ka ah ee moral ku dhisan Premier League ku guuleysatay ee Manchester City lagu magacaabo sidoo kale tan favorite ka ah oo Yurub ay u saadaalinaya koobka Yurub inay qaadi karaan marka waxa la leeyahay ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel shaqo xoogan ayaa hortaalo waa inuu top 4 ku dhameystaa kadibna uu la dagaalamaa kooxda favorite ka ah maadaama Guardiola iyo kooxiisa inta badan la aaminsan yahay Champions League inay qaadi karaan marka Tuchel xilli aradka sidoo ku soo idlaan kara aragtidiina ka dhiibta macallinka mis furdaamin doona saddexdan kulan loo baahan yahay ma guuleysan doona si seasonka dabcan si qurux badan ugu soo idlaado hadii kale waxa leh hadii dabcan Champions League Chelsea laga qaado top 4 ay gali waayaan faranka lambaad bilaash lagu heystay oo Tuchel loo tusiro Chelsea tusay laakiin meeshii muhiimka ah xasaasiga ah ayuu ku dhiiqan doona si kastaba Chelsea waxa u rajaynaya halista ku soo fool inay ka badbaadaan oo ay top 4 ku dhameystaan iyo UEFA Champions League na qaadaan guud ahaan barnaamijkan dabagalka ciyaaraha ku soo qaadana macluumaad kala duwan u baahnaadeen intaasan ku soo idlanana fadla firkiina ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel kiga subscribe saar like share comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.